haddii aad tahay builder qalab badan aad haysato sidee baad u dhisan kartaa Tool Organiser ku dhib yareeya shaqadaada iyo qalabkaaga. Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So I'm going to show you the easiest way of building a tool organizer in your room without wasting any space. kusoo dhawaada Qurxinta Guryaha TV, like, share and subscribe walaalayaal ogaada xirfaduhu. I will be
muuqaalkana waad wax ka faa'iido ayaan rajeynayaa insha Allah ta'ala waxa hadda kugu dhimanuun inaad subscribe ka taabato hanaga tagin adigoon subscribe noo saaray قول وعن عدوك وابو نول الوناكسن أيوب رواقو نبت لقو وداقو أكوار وادكين قول وعن عدوك وابو نول الوناكسن أيوب رواقو نبت لقو وداقو